dadweynaha ku dhaqan magaalada marmare ee xarunta gobolka saaxil ayaa cambaareeyay xarigga laga wariyay maalintii afraad ku xiran jeelka weyn ee magaalada marmara. Saciid carab saleeban ayaa warkan ka soo diray caasimadda gobolka saaxil ee magaalada marmara. odayaasha dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera ayaa maanta cambaaraya xadhigga labada wariye axmed siciid maxamed oo ka howlgala t v ga waaber iyo mubaarig nirig oo ka howlgala t v ga star weriyaashaasu maalintii afaraad ku xidhan jeelka weyn ee magaalada berbera. odayaashan iyo dhallinyaradan ayaa xukuumadda soomaaliland ugu baaqay in xorriyadoodii dib loogu soo celiyo weriyaasha, iyadoo bahda cadaaladana baaqu diray, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: hala soo daayo xukuumadda soo dejiso dowladdii siyaad barre, waxaynu uga talona wax ahayd caburin la rogaya la waalaye kiika hadaana la xidhaayo wariyaashu bitaas ku mutay serbiya waanu jiitanaana waanu ka soo horjeeday wariyaashaasaa lagu xidho dowladdii iyo waddanka wax la isku sheego oo wax la iska dhaadhiciyo oo dadka bidhaaydhaha wax loo tuso iyaanagu waxaan ku tegayaan ayaan waxaan ku leenay marka maxamed li waxaan ka hadlayaa nimanka xidhan ee xaqdarada lagu xidhay ninkii ay leeyahay waxbuu geysteena argiisu iska joogaa u socdaa madaxweynaha marwadiisa waxaan leenay gobolka muse bixiya cawaaqib xumaa kala kulansiinina xukuumadda soomaaliland waxaan halkan ka cambaaraynaa dhallinyarta saxafiyiinta ee maalintii afraad si sharci darraa ugu xidhan gobolka saaxil. maanta xukuumadda waxaan leeyahay qofka bini'aadanka qalad uu galaa, qaladku qofku galayna waa lagu qaadaa. ma aha inta qofka la qabto inta suuqa laga qabto isagoo shaqadiisii wata in xabsiga la dhigo kadibna jeelkii weynaa loo gudbiyo. run ahaantii waxaan xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaadba aan si sharaf leh uga codsanayaa inay labada wariye ee sideeda sharci darrada ugu xidhan saldhiga dhexe inay loo soo celiyo xorriyadoodii in loo soo celiyo. waxaan cambaarin xooggan soo jeedinaynaa xukuumadda siiraanyo ee caadaysatay xilxidhka saxafiyiinta gobolka saaxil ee aan mar ahayn een laba ahayn iminkana maalintii afraad ku haysata jeelka weyn ee magaalada berbera mubaarig cismaan iyo axmed siciid maxamed oo aan waaran loo soo jarin oo maxakabad la soo marinin oo aan sifo sharciyaba aan loo soo marin xadhigooda oo aad yar sida xoolaha inta suuqa layska qabsaday sida neefka xoolaha inta loo jiitay jeel la iskaga ritay goormay soomaaliland saa noqotay soomaaliland maan ahayn tii in ku dhisnay in wadahadalka cadaaladda sinaanta. waxaan halkan ka cambaaraynaa kaagalahay labada saxafi ee maalintii afraad ku xidhan magaalada berbera waxay u xidhan yihiin aan la garanayn iyagoo hawshoodii shaqo ku jira aayaron layska xidho jeelka la dhigay aan maxamed lageyn wariyaasha madaxa bannaan ee jannada ka soo horimi jiray ee ummadda u shaqayn jiray ayaan aad iyo aad uga xumahay. xukuumaddana waxaan aad ugu dhalinayaa xarigyada ay u geysanayso saxafiyiinta dastuurka soomaalilandna waa in xorriyatul qowlkana la ilaaliyaa. saxafiyiinta gobolka saaxil si sharci daraa muddo saddex cisha jeelka berbera lagu geeyey ayaa ka hadlayna arrinka. waxaan leenahay xukuumadda madaxweyne siiraanyo waxaan faraynaa waqtiguu mucaaradka ahaa waa tii uu dowladda ku daayriyaala ku hanjabi jiray maantana saxaafaddii ayuu bilaashruuc la xidhaya iyadoo saldhiga weyn hal habeen ay ku jireen bidaa sharci bilaa waaran lagu geeyey jeelka weyn. arrintaa waan cambaaraynaynaa waan ka soo horjeednaa wax dowlad ah oo haba yaraatay jirtaana ma jirto oon leenahay. magacaygu waa idil baashe xuseen, waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka saaxil. waxaan aad iyo aad uga xumahay xarigga labada wariye mubaarig nirig iyo axmed siciid, aad iyo aad baan uga xumahay. kuniyo kow jeer baan ka xumahay. waxaan leeyahay cid kasta oo xarigga labada wariye gacan ka geysatay inay iska soo daayaan. amina warise, waxaad u jeeda warkaaga cadee ku dheh, ma aha inaad maalin walba saxufi berbera jooga aad caburisaad caga jubliin ku samaysee, waad caadaysatay noloshan aad ku jirtee. ka baxdhow adii shalay aan kuu codaynan kuu ololeynna gobolka saaxil waa halkaad ka soo jeedo. waxaan ka xumahay tacadigaa loo geeyay cagajubliinta iyo carabulinta lagu hayo annagoo qadadii qaadnaa lagu yidhi arki maysaan ilmihiinni sukaya tuurina marba sarir sukaya sarsaare wax alla wuxuu qaama jire raggaba waa la isdilaa muxuu ka celinayaa ka xijinayamadeere. diiq carab saleebaan muuqbaayaha xorta ee kalsan t v magaalada berbera.